taliyaha ciidanka commandoska danab ee maamulka dowlad goboleedka Puntland General Jimcaale Jaamac Takar oo taageero xoogan ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo bandhigay dhoolatus ciidan kaasi oo ku soo bandhigay taliska Ligle oo ku yaala cirifka koonfureed ee caasimadda magaalada Garowe ee maamulka dowlad goboleedka Puntland sidoo kale dhoolatuskan iyo xuduudan ciidan ayaa ku soo aaday iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ay maalmihii la soo dhaafay hadallo xanaf leh isku marinayeen warbaahinta sidoo kalena waxa uu yimid xilli go'aano amni laga soo saaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kadib markii ciidamo cusub oo boolis ah lagu wareejiyay ammaanka caasimadda Garowe sida xogaha aan ku helnay waxa ay sheegayaan in taliyaha ciidanka commandoska danab ee maamulka dowlad goboleedka Puntland iyo ciidankiisaba ay si aad u qalabeynayso dowladda federaalka Soomaaliya ayadoo sidoo kale lagu soo waramay in mushaaraadkooda goor hore ay sii dhibtay dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ciidamo ka amar qaata ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland balse Puntland dhankeeda ayaana arintaasi dafirtay ayadoo sidoo kale tilmaamtay inaysan jirin ciidan federaalka ka amar qaata oo ku sugan deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya kaasi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada commandoska danab ee maamulka dowlad goboleedka Puntland General Jimcaale Jaamac Takar ay buuxdhaafiyeen deegaano qaar oo ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Puntland ciidamada danab iyo sidoo kale BSF oo labadaba ay taageerto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey iyaga iyo sidoo kale dowladda dagaalo culus ku dhaxmareen magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso kaasi oo sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maal si kastaba ha ahaatee dhoolatuskan ay sameynayaan ciidamada commandoska danab ee maamulka dowlad goboleedka Puntland oo hogaaminayo General Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli khilaaf adag oo ka dhaxeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Puntland kaasi oo la xiriira arrimaha amniga